hadii aan su-aal ku weydiiyo moobilkaaga batteriga dhaqsa ma dhammeeya abab adigoo waqti badan jaajgareeyay haddana ma aragtay moobilkaaga adoon isticmaalin batteriga ba dhaqsa dhammeeya haddana haddii ay tahay jawaabtaada ha afkan iyo videogan waxaa tahay qofka loogu talagalay haddii aan haddana bilaabno videogeena abka waxaa lagu magacaabaa Greenify waa kanaa sidaad u jeedin aniga waxaan isticmaalayaa Android-ka adigana laakiin haddii aad videogan fiirsato adigoo iPhone isticmaalaya la wadaag saaxiibkaaga Android-ka isticmaala haddana moobilka ayaan ku install gareynaynaa wax yar ayaan sugaynaa sidaa u jeedaan wuu dhammeeyay abka haddii open dhahno meeshan ayuu ku keenayaa ugu horeyn waxaa u baahan tahay step yar inaad raacdo waxaa leedahay next saddexdan su-aal waxay tahay moobilkaaga haddii aad sidii shirkadda ku soo sameysay wax ka bedeshay root aad ka dhigtay waa sidaa aniga marka kan koowaad ayaan doortay kama dhigin next ayaan leeyahay wuxuu ku weydiinayaa ogolaansho buuxda inaad siiso moobilkaaga okay ayaan leedahay hababkan ayaa ka dhex raadinaysaa waa kana calaamadan ayaan blue ka dhigayaa back labo mar ayaa taabanaysaa marka labo mar back taabato abki ayaa usoo noqonaysaa haddii abku weysan dhinacyada ababka ayaa tegaysaa meeshan ayuu kugu soo noqonayaa next su-aashii uu ku weydiiyey next ayaa leedahay tii hadda igu soo celiyo maadaama aan soo sameeyey finish ayaan leeyahay marka meeshaan taagan tahay marka inaad settingka sameyso iyo inaad abka kusoo shubto waa midka doonta ayaa hormarinaysaa aniga hadda ababka ayaan active garaynayaa calaamadan balaaska ayaa taabanaysaa ababkan waa kuwa hadda si gooni ayaan u isticmaalayo kuwan inaan waqti xaadirkan aan dimiyo uma baahni marka kuwa caadiga moobilkayga ka buuxa ayaan sameynayaa abka waa ujeedaan dhammaantooda waxaan leeyahay cagaar ayaa ka wada dhigaysaa adigoo isticmaalaya kan cagaar kama dhigayay sababtoo moobilkayga ayuu wax badan iga qabtaa kanna waa keyboardka aan isticmaalo inta kale waxaan ka dhigayaa cagaar si aad adinkana ula socotaan kan abkan oo kale haddii ay jiraan ab gooniya sida emoga ama fiberka ama whatsappka oo kaleeta familka ama si qaas u isticmaasho cagaarha ka dhigan sababtoo xilliyada lagu baado laguma helayo ilaa aad adiga abka click ka siiso oo fiiriso marka aniga kan waa ka boodi waxaan leeyahay okay ayaan leedahay dhammaan ababka waa kusoo wada diray marka wuxuu u baahan yahay wax yar oo setting inaad wax ka bedesho marka meeshan oo kor saddexda xariiqin leh ayaad jag siinaysaa meeshan settinga ayaa dooranaysaa markaad doorato wuxuu ku weydiinayaa sidaa rabtaa qaybtan ayaa u baahannahay meeshan ay ku qoranta automaticas inaad jag saarata ayaa loo baahan yahay meeshan settinga ayaa jag siinaysaa wuxuu ku weydiinayaa abkii meeshan ayaa u furaysaa si buluug ayaa ka dhigaysaa uu ku weydiinayaa su-aal yar ayuu ku weydiinayaa mar walba inuu la shaqeeyo marka laba mar ayaan bag leeyahay mar kaleeto waxaan leeyahay bag kaleeto bag ayaan sii taabanayaa abka ayuu igu soo celinayaa maadaama aan isticmaalayo moobilka si aa adinka idinkugu tuso meeshan ayay ku qoran tahay wakana qaybtan backgroundka oo iska sa waxaa leedahay iyo qaybtan actionka ku iyo long qaybtan wuxuu ku weydiinayaa asigana meeshan okay ayaa leedahay wuxuu ku leeyahay markaa back kusoo noqono ujeedaan hoos meeshan iska bedeloo ku dhahay googlaha taabanaysaa kan ka dhigo okay ayaa leedahay waayo meeshan moobilkan homekan wuxuu la shaqeeyaa sida iPhone-ka Siri meeshay ka tahay intana google okay google aa leedahay automatic cod ayuu kugula shaqeynaya marka kaas ayaan iska xiray marka waxaan rabaa moobilkayga inuu la shaqeeya hadda kabacdi habkan fudud marka kan marka inta saartid okay meeshan mar walba adiga abkan ayaa wax walba uu ku weydiiyo aluu leedahay marka intaan marka meel walba oo abkan uu kuu diro oo cagaar aa kasoo dhigto keliya waxaa u baahan tahay hadda moobilkaaga boqolkiiba boqol hadda ababka aadan isticmaalaynin matalan kan ayaan u baahanahay si aan ugu noqdo okay qaybtan ayaan ka tagnay mar walba settingkan hadaa aragtid waxaa leedahay jack asaa ku geynaya automatic blug ayaa ka dhigaysaa hadda maanta abka waan dhameynay jack ayaa leedahay laba mar abka hadda fiiri haddii aad idin tuso meeshan waa ujeedaan waxaa lagu dhahaa haddii aad meeshan jack siiso ama homeka meeshan moobilka oo circle-ka
هذه الى 10 سكند هي سيت موبايل كاغ شاشه دن ويدميسا باب كان دن اي سيده مثلا فيسبوك هذه اكو جرتي اما سناب شات كوكله اما انستغرام كا وحي امر كاد استعمالي هذه الاب كان استعمالي المركه انت تعبتي او باب كاس باك جراوند اي كشقينا غودها اي كشقينا هذه ما اركيسيت هذه انت صار اذا كا ديغو قيبتان اي سيتينكو قرنتا عين تجينا مركا ماشي انتقنو وحان لينا هاي كور ايان وسعان اينا ابس ايان لينا هاي ابس مركان دانو ووجيدان اباب كان ماشي ايكو قرين هادو حال ليدا هاي هادا مثلا اباب كانو كلا اول ايكو توس ايا هادا فيل ماشي وحاكو قرن اي انستالت كو لغوشو ايان لينا هاي مركا كو لغوشو مركا دان هادا مثلا كو استعمالينو كلا وحاكم اذا اي اباب كانو كلا ايه وين شقيناين هوس اي باك جراوند اي كشقيناين هذه عاد كانوا كلا كدفته فيري وحق قرن سي اود لي كل جوجي مركه معناه هذا وحي كدغنت ان او اب كان ادي عادن خير كرين هذه عاد موبايل كاغا عادن وحيابو كعاوي سيدا اب كان جرينيفاي كا استعمالي سيت مركه كليه مركه ميشان جوغنو وحتى تابنيسا ميشان او هوم كا موبايل كوانا قانا ميشاس ايا وحا هينيسا الا 6 اما 10 سكند وجدان ماشان دان قبطو موبيلك ايانك قبعنا ياكو لابا سدح شاشة انتان شنقانو ايز ديميسي هوس فر ايانكو سوقر ميسو وجدا اباب كنان ايو حري مارك موبيلك ايو حمركو ساني هاي شاشة دودن سنتاي وات استعماش ومحي تلجيبك ايو كو جراء اما ميل ايو كو ساري هاي فيري وحاكو قرن اباكو اي اباب ماشان وجدان هيبر نايتد ايانكو قرن علاشان وحاكو حكا لغان تاي ان او حسك لغا قاعد عمل اما اول السوحي عمل قابا نصاصو قالي مركا هادو وجيدا باتيريكا غانو ما استعمالاي توصالي هل اب كاميدا ايان دورانينا هادو متران كان ايكو قرن تاكين ماستر كو قالي هادي ان قيبت ابسكو كو نقونو ابسك ايان كو سو نقوني وحال لينا هاي كو او اول هادان دانو قاليتو وحال ادينينا هي داي كين مو واكنا اير ماشا محاكو قرن غري واي اب كان ودن زين هوا معناها بتلك معناها وقت الحاضر كان وهسيدان فيديو اني شيغان وا انتان مركا اب كان فايديس ايا انو بتري كو دقاليه ابك ان استعمالين سيده معناها دراها انترنتك اما بتريكا استعمالها انو كاحرو فيديو كان انت ايام كسو غبا غبينينا هدي اد كيش فيديو كان وحان كعدسانيا ان لو داكت اصحابتا هدي ايتا مركا غوري ابيش كان داونيسانه سبسكرايب للقناة حتى انت سيامك سوق بجميع. والسلام عليكم ورحمة الله.